أنا وكمان يقدميها قبل كسر عبد الكريم حاجة هذا نديري ويريا تريا غيت بوليس كي تريا قبرقة كحين كدوق الدق مدر لا صحنا هي ساكن سيمو جي ميستان اللي وش لويي ديجان كدق مدر تكرق ديجان كتكرق قبل كسر أنا كرمال بلاران كسر مي جوبا هذه كذا بوشدة سيدا سلكة سلكة ديجان كسر اسمه كسر ضي ولبا عيل كاي كعب تديجان كسي تكرق دكسيجا دكسيجا وصل ده ديجان كسي تكرق وكله بلاران كله يشيو ضياشي وعجرت كا ورنا وحكا هذا ضياشي وحقرت كديجان كتكرق وهذا لسه لوين هالكسي كشيء نرى معي وما جاردني وادول كيني الحكمتين ويان تتكلم شوكتان وتتكلم الحكمتين وما جاردني وحيني يلاعان وعلى الساعة تقدر تقدر فرشان وقلب حتى رأور بحب حيوه النجا النجا حتى رأور بحنه وحنه تولد شيئا لبدا عرونا مركز خبتان مقالة يكاو كروا كرب الكرة لبدا تمرا مركز خبتان يكاو يماتا او كرب الكرة نولك مركز لستو غبتو الاسعاد بدا دعنو ملك الماد يكاو نكالقويا يكاو نكالقويا وقلب سياسي نوين مدحويني يا عقلي سياسي نوين فرنساك عصوبة هدى يمي يوم مدحديسة لسعطة إن شاء الله هنا وحكا غابان دوران ساس بان الرجالينا لكن وحكا غابان دوري مغانا دي ومعانا ينهين فالفالة هذا دمبيه سبلع هذا من قرية من قرية مركا لله قدوبية وحيو تدويرها خير تقرقين وحن ديكو السلامة يبقل لي أفريق تبكب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته روحي سودة وينها قدوبيها مقالبها إيو دياشي إيو إيو بعيدي بديدا تادركتو أيا تدبضا المرتوية طريقة لاد فربضا بيبانتك قدهان قبلك ولا يضحي عمرك وحقبتك اللي يددوينها لياركو تلقى تقبو هو استعيشا تقان كيدا نو استعيش عيدا مادا تشي دورة تشوغا او بحي يتيري مغانا دا عيادا ايو عيدا كيو تشيد اي ناقا سوت شامي او كنت لقى لي مالو والبا مركي هالكا قفل سوت شدا مالا باقا في سقبطو وحالا اقوق يا حريا ودني ما عدا علي وحريا لقيا يا حريا مركي لقيانا حوايان دي ميلك اللي جايه ما هي قال كده مركي قاعده اسك سودايا ان تادرت ايام سوق عشان ما انو يغنا انا كو ديبن انا غنا انو سميسنو هوي ولا قلقالينو او ما هي تي لو دسمو وايو كان غو دغه حي دوبدا بابور تقيدن كان لو سو غري ان تمر كو حي كرينيه دكسودا وحوايان رغ بو حي تسيل سكول ان عيدن كو ودن بابور با لو سو غري هلكاس اي ديسيين مغالدا دليرو يو استاد دوها iyo kuulaha duwaha gacaw wuxuu ka geysanay oo ka geysanay taas iyo waay jirto waxaan u baahanahay wax qabad daba oo degmadii koow ka tahay anigu waxaan ku hadlayaa afka gudoomiyaha xisbiga kulmi waxaan ahay gudoomiyaha xisbiga kulmi jaale gudoomiye hadaad ku ogeyd tugarigina his asafara badal maanta hal daba ku xigeenka duqad degmada la saxno tariiqa qaybta booliska yule masuuliyiin kale duwan ayaa iyaguna halkaas ka hadlay soo dhawaynta diiran ee qiimaha leh noos maysan aan waan hawlihii de shaqeeyay qaranka alwaahay oo gudoomiyuhu ugu hoggaaminayay baan suxulay kormeer ah aan aad yar oo qodob ku darayayo waa walba horta nabadgelyada ayaa ugu muhiimsan nabadgelyada wax walba waa lagu horaysiiyo waa iska warqabnaa bulshada reer tukareed iyo dhammaan gobol ahaan gobolka soolba mar walba annagu waxaanu ku celcelinaa oo dadweynaha iyo dadka shacabka ka codsanaa ciidamada qaranka ee kala duwan ama buliis noqonaya halkan waanu garanaynaa dowladdii ka horreysanaa laan ka talin jiray laascaanood iyo degmadan tukareed joognay lugooyin waxaanay ku weynaa qabin inaan naga sukeen istamaasho ma hagu sukeen dish waanu ka warqabnaa intii ay nala joogan waanu garanaynaa qaranku intuu joogay iyo somaliland joogtayna waanu garanaynaa waxyaabaha inoo kacay iyo waxyaabaha inoo qabsaday marka waajibka wuxuu yahay
bulshada iyo ciidamada qaranka in gacan amniga laga siiyo anigu intaasaan ku celcelinayaa waxyaaba laga gudbo maanta labaad waxaa la dadweynaha reer tukanraqeed sida ballaaran soo dhaweeyey waftiga uu hogaaminayo bara saabka gobolka sool maanta saddexaad waxaa la gudoomiyaha gobolka sool ee sida degdeg ah ee dhiiran ee u wanaagsan ee kalsoonida leh isaga iyo waftigiisu ay noogu soo dadaaleen oo noo soo booqdeen alxamdulilaahi rabbilcaalamiin mudane guddoomiye halkan waa degaankan tukanraqi waa degaan ballaadhan bulsho badani ku nooshahay ayaa inta magaalo ee ciidanka qaranku joogay hadday tahay yagooy hadday tahay arcadeeye haddii ay tahay tan oo aan maanta joogno oo tukanraqa kuwii kalena waxay gaadhay labadaa magaalo hore soo qaadeen waxay gaadhay yagooy iyo arcadeeyena degmooyin bay noqdeen tanna reer tukanraqeed oo insha allahu degmo way noqonaysaa eh iska sugayada halkan bagcaddan maanta aynu ku suganahay hadda aan ka hadlayno waa iskuulkii dugsigii sare iyo dugsigii dhexe oo isku dayran anigu waxaan la hadlayaa waalidiinta iyo ardayda waxaan idinku boorinayaa in aad waxbarashada xadhiga u qabataan ubadka magaalada jooga wax la baro ubadka guryaha jooga gabagabadiina guddoomiyaha gobolka sool cabdikariin xaaji aadan diiray ayaa si mugi miisaan loogu mahad celiyay bulshadaweynta deegaanka tukaraq sida mugale ay u soo dhaweeyeen isagoo sheegay in mashaariicii horey ka fulayna ay xukuumaddu ay fulisay kuwa cusubna ay ka fulin doonto ah saraakiishii jiidda hore faysal cabdi bootaan iyo saraakiisha kaleba dhammaantood iyo shacabweynaha waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan filayaa markaynu magaalada soo galay waxaan aana tusteen baayihii idin damqayay oo ugu horeeyo saldhiga loo dhisayo tukaraq saldhigaasi u aragnay waxa uu u baahan yahay baayaha dee idinkaa waday waxa ugu baahi badan arrinka aada u arkay waxa weeyaan inuu talbiis iyo sibir helo labadaasiba anigu waxaan idiin ballan qaadayaa sibirka maanta oo berriba soo rarataan haddii alla ka dhigo 50 xaboo sibir ah oo aad ku dhistaan saldhiga waxa weeyaan waxaynu tagnay waa ceelashii oo ah halka ugu qofka bilaaadan dadka bilaaadankii baahida ugu koowaad waxa weeyaan waa biyaha wabarkad cumar axmed urbaan